asalaamu calaikum waraxmatulaahi tacawaarakaatu kulowaan wanaagsan daawadayaal halkani waa qubanaha wararka ouu guumiyaadaleena waa qeyb kale oo xiis badan qaybtan maclumaadkaan kusoo qaadan dowakami noqoa cidana beesha majarteen oo gebi ahaanba isaga baxay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool puntland oo dagaal markaasi uu ka dhex qarxay intii ay ku mashquulsanaayeen isku dirka beelaha somalilan waxaan eegi doonaa saaxiiba yael xogihii ugu dambeeyey soo dhoweynta madaxweynaha xukuumada jamhuuriyada barakeysan ee somalilan muse biixi oo si weyn looga dareemayo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo sidoo kale xerada gooja cadde dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan fadlan hadii aad ku cusub tahay yotubeenna qbana wara wkcodsanaya inaadsabrbnoo saarto gambaleylka fro si marwalba kuusoo garaan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbino aad baad u bahansantihiin <simitation> isku soo noqood wanaagsan ayaan idin leeyahay waxaan ku bilaabayaa sida ay sheegayaan <simitation> xogaha iyo sidoo kale wararka hordhaca ee hadda naga soo gaaraya gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxa ay tilmaamayaan in ciidankii beesha ma jaerteen gebi ahaanba maanta ay markaasi isaga baxeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyado oo sidoo kale haatan ciidamadaasi ay u jiheysteen gudaha magaalada garawe ee maamulka puntland kadib markii xiisad aad u xogan ay haatan markaasi ka dhalatay dagaal habeen ka hor markaasi ka dhacay gudaha magaalada garawe oo ku saabsan arimaha doorashada iyo sidoo kale sicidani oo haatan markaasi ay ku kaceen beelaha puntland iyo guud ahaanba ciidamada puntland ayaa haatan dagaal laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo iyado oo sidoo kale la sheegayo in xiisadan ay markaasi kusoo aaday intii ay ku mashquulsanaayeen iskudirka beelaha somalilan ku nool waxaan eegi doonaa saaxiibayaal macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xiisadda ka dhalatay doorashada puntland oo haatan gaartay meeshii ugu adkeed iyada oo sidoo kale siyaasiyin badan oo markaasi ka dambeeyey dagaalkii ee kadhacay gudaha magaalada garowe haatan markaasi xabsiga la dhigay haddaba xubnahaasi xabsiga ladhigay ayaan eegi doonnaa iyo magacyadooda iyo sidoo kale sicidani oo arintan la sheegay in uu si weyn markaasi uga dambeeyo xeraalyaha guud ee puntland axmed maxamed yuusuf oo markaasi loo yaqaano taran <simitation> oo shir jiraa id ku qabtay garowe ayaa ka hadlay dhacdadii habeen hore markaasi ka dhacday magaaladaasi taa oo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo markaasi soo gaaray ciidamo iyo sidoo kale dad shacba taran ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi ay geysteen afar nin oo markaasi kale ah qadar cabdiraxmaan maxamed faroole xasan shire <simitation> abgaal maxamuud warsame faarax shido iyo sidoo kale maxamed jaamac faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi celaalyaha ayaa ku eedeeyay afartan nin in ay markaas hogaaminayeen ciidamadii weerarka ku qaaday booliiska oo xiligaas waday sida la sheegay sanaadiiqda doorashada maamulka puntland sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo gaartay dacwad aymarkaasi soo gudbiyaan boliiska oo markaas dalbaday in la siiyo waaran lagu soo qabanaya raggaasi taasi oo markaasi ugu dambeyntii u ogolaatay maxkamadda isaga oo amar markaasi ugu dambeyntii ku bixiyey in lasoo xiro dhammaan shaqsiyaadkaasi xeellaalinta puntland waxa ay soo saartay amar soo qabasho oo afartaasi eedeesane ee kale ah qadar cabdiraxmaan maxamed faroole oo markaasi ah wiilka u dhalay cabdiraxmaan faroole madaxweynihii hore ee maamulka puntland haatanna kamid ah sanatarada aqalka sare ee dowladda soomaaliya xasan shire abgaal maxamuud warsame faarax oo loo yaqaana shiddo iyo sidoo kale maxamed jaamac faarax ayaa lagu yidhi qor-aalkan ka soo baxay xerlaalinta maamulka puntland qadar farooleh iyo sidoo kale xasan shire abgaal ayaa lagu soo waramayaa inay hatan markaasi ku sugan yihiin magaalada garawe ee maamulka puntland oo ay ku haystaan ciidamo markaasi beeleed aad u hubeysan taa oo dagaal sababi karta xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxaana amarkan uu markaas uga sii daraya ciisada dagaal ee haatan ka taagan caasimada maamulka puntland ee growe dagaalki habeen hore ka dhacay garawe ayaa sababay dhimashada laba askari iyo dhaawac kale oo intaasi ka badan waxaana ragga la eedenayo ay markaas horay u shaaciyeen inay arintaasi kulug lahayn anigu waxaan ahay ergega madaxweynaha ee baayac mushtarka iyo dhaqaalaha xafiiska aan ergega u ahay waa xafiis shaqadiisu ay tahay xasilooni iyo nabad marka ma garanayo meel aan isaga imaanayno xasilooni darro ayuu horay u yidhi qadar faroole oo haatan la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha soomaaliya u qaabiilsan arrimaha dhaqaalaha si kastaba dagaalkan ayaa ku soo aadaya kadib markii mucaaridka puntland ay soo saareen bayaan ka dhana doorashada ayna ku dhaliileen maamulkaasi siciid cabdulaahi deni inuu markaasi ka gaabiyey howlihii loo igmaday sidoo kalena haatan uu wado qorsho uu markaasi doorashada ku boobayo haddaba iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa wararka hadda na soo gaaraya ay sheegayaan in guud ahaanba ciidamadii beesha majerten ay isaga soo baxeen gudaha magaalada las canot ee xarunta gobolka sool kadib markii xiisad aad u xoogan ay markaasi ka dhalatay doorashada maamulka puntland oo haatan la sheegay inuu markaasi wado siciidani qorsho uu markaasi ku boobayo madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi ayaa si weyn markaasi haatan loo qorsheenayaa soo dhoweyntiisa inuu markaasi dhowaan ka dego magaalada laascaanoot ee xarunta gobolka sol booqasho aan horay loo sii shaacin ayaa wararku waxaay sheegayaan inay suurtogal tahay in uu ku tago madaxweynaha somalilan muuse biixi magaalada las canot ee xarunta gobolka sol oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada milatariga xukuumadda somalilan iyo sidoo kale ciidamada s c loo yaqaano ee mudooyinkii lasoo dhaafay qaska iyo foodada halkaasi ka waday dagaalkii shalay halkaasi ka qarxay ayaa sidoo kale waxaa ujeedada laga lahaa uu ahaa in lagu carqaladeeyo sanadguurada siddeed iyo tobanka mey oo ah markii مركز سومالي لان أي شكتي هنا طبعا كم يكون حس دانتو جدها مجال هذا لسعنات يا حرام تقبل الكسل هسيه شيء وحاسد هسي الشيء تلاقي كتر اللي سومالي لان أو أرنت شخصيات كي كدم إن حبس جل الرجاي قار كدن هات السؤال اللي جو يدينا يه مركز لجسو أديك سدي si guud xaaladda magaalada laascaanood ayaa maanta waxa ay tahay mid aad u degan kadib afar iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay oo ay gudaha magaalada ka dhaceen dagaalo aad u xogan oo markaasi khasaaro kala duwan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka s a c kuwa oo dagaal iyo sidoo kale weerar gardarro ahaa ku qaaday ciidamada militariga ee xukuumadda somalilan si kastaba xaaladda ka taagan magaalada garawa iyo sidoo kale xaaladda kale ee ka taagan magaalada laascaanood ayaa waxay markaasi u muuqataa in markaasi ay dhinac markaasi udhici doonto afartan iyo siddeeda saac ee fuudda nagu soo hayso dhammaan ciidamada beesha majartaan ayaa haatan qorsheynaya in gebiahaanba ay isaga baxaan magaalada laascaanood maadaama magaaladoodii haatan markaasi ay ka jiraan xiisado markaasi sababi kara gacanka hadal dhex mara mar kale ciidamada ammaanka ee ka marqaata saciid dani iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka kuwa oo haatan ka biyo diidan doorashada boobka ah ee saciid cabdulaahi deni uu markaasi ka wado gudaha magaalada garawe ee maamulka puntland wixii kusoo kordha saaxiibayaal xaalada ka taagan halkaasi saraakiisha xabsiga la dhigay iyo sidoo kale macluumaadka xaaladaha guud ee dagaalka magaalada lascaanood wararkeenna iyo xogeheena dambo ayaan kusoo qaadan doonaa guaaasa ورارك يا حقيقي أقوى بناتك لساعتين